بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله حقيقة صباحي دن أدو إذن سلام عليا حوالي وورالك مسلح بلاي وحاجري أرمى بدن أو ميديا على حسودة أو حتى شلي يمان تأدو دحقو حايا بس أنا حقيقة دي الأوغين أخر بس لور دي غاية حوالي هرتا ويجرتا حقيقة إن شلي طور أشي الأودعي شل كاسي قدر بهل حوالي horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo xajir macnihii dhiirin gaariga waxaa saaraa sharmi iyo maslaxii asxaab kale oo maslaxa dhaawac usoo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmu dhaawac lasa soo gaaray qaarna waxay adu kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas waxa waaye laakiin arrinka haddii xaqiiqada aan idiin sheego waxa weeye aniga maslax mideeya ahaan horta gaariga maan saarnayn anigu gaariga maan saarnayn markii ay baxayeen aan hawlo kale ku jiray oo aan xalinayay balse nasiib ahaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garmisiinta kulli markaas asxaabihiin way israacaan way ishaab magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixi ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxaa waaye qofka bini'aadamkana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay damco inuu wax gaarsiiyo cid ka horeysay karta habeeraadii ma jirto waxaa waaye xalka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga ku geeriyootay allahu naxariista ilaahay ehelkaygana awadhiyo samariyo iimaan siiyo naxariistii jannana ha ka waraabiyo gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu markuu gaariga gadoomayay markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay daaqadi markay furantay ayay gabadhii dhinaca daaqadii ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyadu wax usoo gaareen ayay ku geeriyootay shantii kale ee saarnayd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii dadka ku jiray waxba ma ay gaarin sharmaalka cabdinaasir waxa weeye isagana waxba ma soo gaarin uu noo qabaa alxamdulilah wax garaafka soo gaarin ma jiro macalifkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaan leeyahay qadar way dhacdaa allah u naxariisto ehelkaygana samayo imaana ka siiyo waxaa waaye arrinka kale leeyahay saan idinku sheegana anigu gaariga maan saarnayn waxba ima soo gaarin alxamdulillah waan nacad qaba waan caafimaad qaba laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaarin shog iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira waxaa waaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsi ku jiraan waxa waaye dee qatar baa dhacay oo qofka bini'aadamka ama fanaan ahaado ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ahaado waxa waaye hadduu shil dhaco qofka bini'aadamka waa la xisaabtamaya arrinkaasoo sharmana yacnii ugu xayiran yahay wax badana maaha dee gabadhana reerbi kasoo jeedaayo dad baa dhalay isagamadee dad baa dhalay oo reerbi kasoo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saab kartay gabadhiga alxamdulillah waa la aasay gabadhina waa soo aasnay labadii reerna way wada hadleen waana isaf karteen in la heshiiyey oo martii gabadha la bixiyo yaa la isku afkartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini'aadamka markay dhib kusoo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnihiisa loo duceeyo yaanu nagu sharaf u lahayn oo lagu yaqaanay dad soomaali lahay in la boomboniyo oo been iyo politik in lagu raadiyo fiis laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof hadday inaga baxay oo loo qaalay noo ah waxa weeye arrin aad u foolxun weeye waxaan soomaalina u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay u dhacay arrinka yaa la sii boombonin oo yaan wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u ducayno oonu quraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama samaxda kaga waxaa waaye midda kale horta sharmaake aniga de saaxiibo kaliya maa wadadootiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay soomaaliyay shalay sharmaake markaanu jabuuti wada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax macnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay
هيد إن نور كذا فرح سنين من دلكي ولا لهين أي تويت أنا أنا عن معي دلكي دلكني لبعض الصورين عن سمعتي يقرح لي يا صوبن دينه ما دام أساس أنا جي خدمات أنا يا الله وحين في سو جاني هدي مرة بعدين شو تذكر عنهم ده مسرح يقرحنا عن ده شعبي لو يسوي شيء إن إن حق على ودن أنا كل حارين عن مرة بس ما لله إن شاء الله إن أنا أنا قرحت سنة أنا درينت ثاني جيت كنا بعد سو عارين إن راهيد وحنو في سو جاني مركز سجيم سو دمانو إن أنا مركز أنا بطل سو أنا أنا دركي كسوري أنا قرحت سنة aan wax kale lama ahayn qolayti dadka aqalka saaxibka oo fahmiyaan arkaana sikal loading koofur galbeed bayna tuna way noqon fiisnay in aanu tubalay inaanu aanu khaatum istii macnaheedu inaanu aanu tijiga inaanu aanu aan Soomaaliland inta baan naga waxay noo ahaydun in aan dadkeena aan waqti la qaadano xumaanta iyo wanaaga sidaa adigu labadaas aad ka dhigato wax walba ay ku noqonayaan haddii aad wax wanaag ka dhigato wanaag ay ku noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigato nabad aad xumaan ka noqonayaan marka insha Allah waxaan aad baan dii salaamaya arku saas ku jira saas uu u jira soo duceeyo insha Allah rabbana dhamaanayaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalahayga Soomaaliyeed dhan aad idin salaamaya waxa way walaalku maslaxay waxa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad wada guuxaya balse aan xaqiiqadeed in ogeyn oo xulbas loo dhigaayo waxa way horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalay tahay shil u dhacay shilkaasi qadar bay ahayd waxa way horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dadban oo xajir macnihii idin gaariga waxaa saaraa sharmo iyo maslaxa iyo asxaab kale oo maslaxa dhaawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmo dhaawac la soo gaaray qaarna waxay adu kolba sibaa loo sheegayaa arrinkaas waxa waaye laakiin arrinka haddii xaqiiqada aan idin sheego waxa weeye aniga maslax mideeya ahaan horta gaariga ma saarnayn anigu gaariga ma saarnayn markii ay baxayeen hawlo kale ku jiray oo aan xalinayay barsana si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garmisiinta kulli ma kala asxaabihiin way israacaan way ishaab magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixii ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxa waaye qofka bini'aadamka hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay damco inuu wax gaarsiiyo cid ka horeysay kartaa habeenkaasi ma jirto waxa waaye xalka iyada ah waxa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga ku geeriyootay allah naxariis ilaahay ehelkaygana awadhiyo samiriyo iimaana siiyo naxariistii janana ha ka waraabiyo gabadha waxa halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daqadir gabadhu markuu gaariga gadoomayay markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daqadir furantay daqad markay furantay ayay gabadha dhinaca daqadir ka dhacday laamigiin ayay ku dhacday saasiyad wax u soo gaareen ayay ku geeyootay shantii kale ay saarnayd gaadiga may ka dhex bixin gaadigii dadka ku jiray waxa may ay gaarin sharmaaka Cabdinaasir waxa weeye sagara wax ma soo gaarin oo uu noo qaba alxamdulillah wax garaaf soo gaarin ma jiro macalinkii gaariga saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha kaliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaan leeyahay qadar way dhacdaa allah oo naxariisto ehelkaygana samayay imaana ka siiyo waxa waaye arrinka kale leeyahay saar idinku sheegana anigu gaariga maan saarnayn waxba ima soo gaarin alxamdulillah waan cadal qaba waan caafimaad qaba laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaarto shog iyo naxrin oo hadda ilaa iyo hadda ugu jira waxa waaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsiga ku jirana waxa waaye dee qadar baa dhacay oo qofka bini'aadamka ama fanaan ahaado ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ahaado waxa waaye hadduu shil dhaco qofka bini'aadamka waa la xisaabtamaya arrinkaasoo sharmana ugu xayiran yahay wax badana maaha dee gabadhana reer ka soo jeedaayo dad baa dhalay isaga malee dad baa dhalay reer kasoo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saaf kartay gabadhiina alxamdulillah waa la aasay gabadhina waa soo aasnay
labadii reerna way wada hadleen mana saf karteen in la heshiiyay oo martii gabadha la bixiyo yaa saf kartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini'aadamka markii dib ku soo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaa alkaaya ama cadowgaaba ha noqdo marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnaheeda loo duceeyo yaanu nagu sharaf u lahayn oo lagu yaqaanada soomaalinahay in la boomboniyo oo been iyo politik in lagu raadiyo fiws laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo walaalo qaalay noo ah waxa weeye arrin aada u foolxun weeye waxaan soomaalina u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay u dhacay arrinkaa yaa lasii boombonin oo yaa wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u duceyno oo nuqraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama samaxda kaguno waxaa waaye midda kale horta sharmaake aniga ta saaxiibo kaliya maa wadadoogtiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo alqaale inu wada nahay soomaaliyay shalay sharmaake markaan jabuuti wada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax macnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex sheegta may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay yaa ahayd inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee jabuuti aan aadno oon macnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyaa soo bandhigno maadaamuun saas anagii sharmaaka aan yaallay waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxunay oon dee dadka shacabkii noogii soo jiidanay in aynu xaggaalabadeen aanu ku kala hadhin oon meel walba soomaali leedahay insha allah inu aadno oona qurxsano oon dhalinyarteenna iyo dadkeena baan lasoo caweynay inaga ahayd waxaanu heshiis ku gaarnay markaasa jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oon qurxsano wax kale reego ma ahayn kolleydii dadka aqalka saaxiibka oo ay fahmayaan arrinkaan inaan si kale loo dhigin koonfur galbeed baa inaan tagno waynoo qorshaysnay inaynu aadno jubbaland inaynu aadno khaatumo stred micnihii inaynu aadno jigjiga inaynu aadno somalilan intaba annaga waxay nooga haydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano xumaanta iyo wanaaga sidaa adigu labadaas aad ka dhigato wax walba bay kuu noqonayaan haddaad wax wanaag ka dhigato wanaag bay kuu noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigtana adiga xumaan bay kuu noqonayaan marka insha allah waxaan aad baan idiin salaamayaa arrinku saas ku jiraa saas wuuna u jiraa soo duceeya insha allah waxbana way dhammaanayaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله حقيقة صلى الله عليه وسلم دين سلام عليا حوالي وولك مسلح بلاي وحاتري أرمى بدن أو ميديا على السعودة أو حتى إن شاء الله يمان تأذى ولا حقول حاجة بس عن حقيقة ذي الأوجين أخر بس لورد قايل حوالي هرتا ويجرت حقيقة إن شاء الله تو أشيل أوداعي إن شاء الله كاسي قدر به حوالي horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badanoo waxaa jira macnihii idin gaariga waxaa saaraa sharmi iyo maslaxa iyo asxaab kale oo maslaxa dhaawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmu dhaawac lasa soo gaaray qaarna waxay adug walba sibaa loo sheegayaa arrinkaas waxaa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego waxa weeye aniga maslax mideeya ahaan horta gaariga ma asaarnayn anigu gaariga ma asaarnayn markii ay baxayeen hawlo kalean ku jiray oon xalinayay balsena si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garmasiinta kulle marka dadka asxaab yihiin way israacaan way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixii ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxaa waaye qofka bini'aadamkana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo cid ka hor istaagi karta habeen haatee ma jirto waxaa waaye xalka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga aan ku geeriyootay allah naxariista ilaahay ehelkaygana oga dhigo samriyo iimaana siiyo naxariistii jirana ha ka waraabiyo gabadha waxaa halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daqada gabadhu markuu gaarigu gadoomayay
markii gaariga sii dhacay ayaa waxa dhacday inay daqad difrantay daqad markay difrantay ay gabadhii dhinaca daqad ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyadu wax u soo gaareen ay ku geeyootay shantay kale ay saarnayd gaariga may ka dhex bixin gaarigii dadka ku jiray waxa ma ay gaarin sharmaalka Cabdinaasir waxa weeye sagara wax ma soo gaarin oo noo qaba alxamdulillah wax garaaf soo gaadhay ma jiro macalinka gaariga saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha kaliyatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaan leeyahay qadar way dhacdaa allah ha u naxariisto ehelkeygana sameeyay imaana ka siiyo waxaa waaye arrinka kale leeyahay saar idinku sheegana anigu gaariga maan saarnayn waxba ima soo gaarin alxamdulillah waan caqal qaba waana caafimaad qaba laakiin xoogaha inkastoo isoo gaarsho iyo naxrin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira waxaa waaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsiga ku jiraana waxaa waaye dee qatar baa dhacay oo qofka bini-aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka bini-aadanka waa la xisaabtamaya arrinkaasoo sharmana muxuu ugu xayiran yahay wax qalna maaha dee gabadhana reer ka soo jeedaayo dad baa dhalay isaga madee dad baa dhalay reer ka soo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saab kartay gabadhiga alxamdulillah waa la aasay gabadhina waa soo aasnay labadii reerna way wada hadleen waana saab karteen in la heshiiyey oo martii gabadha la bixiyo yaa saab kartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini-aadanka markay dib kusoo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka la alkaaya ama cadowgaaba ha noqdo marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnaheedi loo duceeyo yaanu nagu sharafu lahayn oo lagu yaqaanay da soomaali nahay in la boomboniyo oo been iyo politik in lagu raadiyo fiis laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof intay inaga baxay oo loo qaalay noo ah waxa weeye arrin aada foolxun weeye waxaan soomaalina u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay u dhacay arrinkaa yaa la sii boonboonin oo yaan wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u duceyno oonu quraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcada kaogeyno waxaa waaye midda kale horta sharmaake aniga ta saaxiibo kaliya maa wadadootiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay soomaaliya shalay sharmaake markaan jabuuti wada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax micnihii qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay iyada ahayd inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiina ah ee jabuuti aan aadno oon micnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyaa soo bandhigno maadaama saas anagii sharmaaka aan yaallay waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxunay oon dee dadka shacabkii indhowii soo jiidanay in aynu xag galabeedan aanu ku kala hadhin oon meel walba soomaali leedahay insha allah inu aadno oona qurxsano oon dhalinyarteenii iyo dadkeena baa lasoo caweynay inaga ahayd waxaanu heshiis ku gaarnay markaasa jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oon qurxsano wax kalereego ma ahayn kolleydii dadka aqalka saaxiibka oo ay fahmayaan arrinkaana inaan si kale loo dhigin koonfur galbeed baa inaan tagno waynoo qorshaysnay inaynu aadno jubbaland inaynu aadno khaatumo isteed micnihii inaynu aadno jigjiga inaynu aadno somalilan intaba annaga waxay nooga haydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano xumaantada iyo wanaagga sidaa adigu labadaas aad ka dhigato wax walba bay kuu noqonayaan haddaad wax wanaag ka dhigato wanaag bay kuu noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigato nabad adiga xumaan bay kuu noqonayaan marka insha allah waxaan aad baan idiin salaamayaa arrinku saas ku jiraa saasuuna u jiraa soo duceeya insha allah waxbana dhammaanayaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalahayga soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya waxaa waaye waa walaalkii maslax leeyay waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya balse aan xaqiiqadeedii la ogeyn oo kolba si loo dhigaayo waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shaleeto shil u dhacay
shilkaasi qadar bay ahayd waxa waaye horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo xajir macnihii yiri gaariga waxaa saaraa sharmo iyo maslax iyo asxaab kale oo maslax dhaawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmo dhaawac lasa soo gaaray qaarna waxay adug walba sibaa loo sheegaya arrinkaas waxa waaye laakiin arrinka haddii xaqiiqada aan idiin sheego waxa weeye aniga maslax mideeya ahaan horta gaariga maan saarnayn anigu gaariga maan saarnayn markii ay baxayeen howlo kalean ku jiray oon xalinayay balse nasiib ahaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garmisiinta kulli markay dadka asxaabihiin way israacaan way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixbay ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxaawaaye qofka bini'aadamkana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo cid ka hor istaagi karta haba yahaatee ma jirto waxaawaaye xalka iyada ah waxaawaaye dhacday in uu gaariga guddoomay gabadha gaariga ku geeriyootay allahu naxariista ilaahay ehelkaygana uga dhigo samri iimaanha siiyo naxariistii jirana ha ka waraabiyo gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daqadir gabadhu markuu gaarigu gadoomayay markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daqadii furantay daqadii markay furantay ayay gabadha dhinaca daqadir ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saas iyadu wax usoo gaareen ayay ku geeriyootay shantii kale ee saarnayd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii dadka ku jiray waxba may gaarin sharmaalka cabdinaasir waxa weeye sagara waxma soo gaarin oo uu nabad qabaa alxamdulilah wax garaafka soo gaarin ma jiro maca dadka gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulilah waaye gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaana leeyahay qadar way dhacdaa allah u naxariisto ehelkaygana samaya imaana ka siiyo waxaawaaye arrinka kale leeyahay saar idinku sheegana anigu gaariga maan saarnayn waxba imasoo gaarin alxamdulillah waa nacbad qabaa waana caafimaad qabaa laakiin xoogaha inkastoo isoo gaaray shoog iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira waxaawaaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsiga ku jiraana waxaawaaye dee qatar baa dhacay oo qofka bini'aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado waxaawaaye hadduu shil dhaco qofka bilaadanka waa la xisaabtamaya arrinkaasoo sharmana macnihii ugu xayiran yahay wax badana maaha dee gabadhana reer ninka soo jeedaayo dad baa dhalay sanamada dad baa dhalay reer ninka soo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saab kartay gabadhiina alxamdulillah waa la aasay gabadhina waa soo aasnay labadii reerorna way wada hadleen waana saab karteen in la heshiiyey oo martidii gabadha la bixiyo yaa isku haab kartay wax dhibaatoo meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini'aadanka markii dhib kusoo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo markii ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnihii loo duceeyo yaanu nagu sharafu lahayn oo lagu yaqaanida soomaali lahay in la boonbooniyo oo been iyo politik in lagu raadiyo fiis laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo loo qaalay noo ah waxa weeye arrin aada foolxun weeye waxaan soomaalina u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay u dhacay arrinkaa yaala sii buunbuunin oo yaan wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u duceyno oonu quraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iideysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumaxda kaogeyno waxaa waaye midda kale horta sharmaake aniga de saaxiibo kaliya maa wada dootiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay soomaaliya shalay sharmaake markaan jabuuti wada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax micnihiida qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay iyaad ahayd inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee jabuuti aan aadno oon micnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno maadaama saas anagi iyo sharmaaka aan yaalnay waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan jabuuti isku raacnay oon dee maslaxii qurxunay oon dee dadka shacabkii indhogii soo jiidanay in aynu xaggaalabadeen aanu ku kala hadhin oon meel walba soomaali leedahay insha allah inu aadno oona qurxsano oon dhalinyarteenii iyo dadkeena baa nasoo caweynay inaga ahayd
waxaan heshiis u gaarnay markaas ay dib u dhamaano in anagna markiis aan buuxla soo aadno aan dalkii ku soo wareegno oo qorsano aan wax kale ma ahayn qolayti dadka aqalka saaxibka oo fahmiya arrintan ina si kale loo dhigo koofurka dadba inaan tan weydno qorsaysnay in aanu jibla inaanu aanu khaatumaystay macnaheedu inaanu aanu jirjiga inaanu aanu Soomaaliland inta baan anaga waxay nooga haydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano xumaanta iyo wanaaga sida adigu labadaas aad ka dhigato wax walba ku noqonayaan haddii adigu wax badan ka dhigato wanaag ku noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigato adigu xumaan ku noqonayaan marka insha Allah waxaan aad baan idin salaamayaa arigu saas ku jiraa saas uu u jiraa soo ducay insha Allah rabbana dhamaanayaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله حقيقة صلى الله عليه وسلم دين سلام عليا. حواي ووالدكم صلى الله عليه وسلم. وحاجتي أرمى بدن أو ميديا على حصولة أو هذا إن شاء الله يمانك أدوى دحكو حاجة. بس أنا حقيقة دي الأوجين أخر بس لوردي غاية. حواي هرتا way jirtaa xaqiiqad ah in shalato ashil u dhacay shalkaasi qadar bay ahayd waxa way horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo xajir macnihii idin gaariga waxa saaraa sharmi iyo maslaxa iyo asxaab kale oo maslaxa dhaawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmi dhaawac la soo gaaray qaarna waxay adoo kolba si baan la sheegay arrintaas waxa way laakiin arrinka hadii xaqiiqada aan idin sheego waxa way aniga maslax madaya ahaan horta gaariga ma isarnayn anigu gaariga ma isarnayn markii ay baxayeen hawlo kale ku jiray oo aan xalinayay barsana si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabta garmisiinta kulli ma kala asxaabihiin way israacaan way ishaab magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixi ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye min loo kasayna ma ahayn oo ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxa waaye qofka bil aadankana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay damco inuu wax gaarsiiyo cid ka horisaayi karta haba yaraatay ma jirto waxa waaye xalka iyada ah waxa waaye dhacday in uu gaariga guddoomay gabadha gaariga aan ku geeriyootay allahu naxariis ilaahay ehelkaygana awga dhigo samariya iimaana siiyo naxariista jannana ka waraabiyo gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu markuu gaarigu gadoomayay markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay daaqadii markay furantay ayay gabadha dhinaca daaqada ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyad wax u soo gaareen ay ku geeriyootay shantii kale ay saarnayd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii dadkii ku jiray waxa may in gaarin sharmaaka cabdinaasir waxa weeye sagara waxa soo gaarin oo noo qaba alxamdulillah wax garaaf soo gaadhay mid ma calaf gaari la saarnaa way wadaa caafimaad qaban alxamdulillah way gabadha kaliya ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaan leeyahay qadar way dhacdaa allah uu naxariisto ehelkii gara samayay iman ka siiyo waxa way arinta kale leeyahay saar idin ku sheegada anigu gaari ma saarnayn wax la imu soo gaarin alxamdulillah waan calaf qaba waan caafimaad qaba laakiin xoogaha inkastoo isoo gaadhasho iyo naxariin oo hadda ilaa iyo hadda ugu jira xawaaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsiga ku jiraana waxa waaye dee qatar baa dhacay oo qofka bil aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado waxa waaye hadduu shil dhaco qofka bil aadanka waa la xisaabtamaya arrinkaas sharmana wax yaran yahay wax badana maaha dee gabadhana reer kasoo jeedaayo dad baa dhalay sidoo kale dad baa dhalay oo reer kasoo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saf kartay gabadhiina alxamdulillah waa la aasay gabadhiina soo aasnay labadii reerna way wada hadleen waana saf karteen in la heshiiyey oo martidii gabadha la bixiyo yaa saf kartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini-aadanka markii dib kusoo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo markii ay dhibaat ku dhacdo in loo naxariisto macnaheedi loo duceeyo yaanu nagu sharafu lahayn oo lagu yaqaanay dad soomaalin lahay in la boomboniyo oo been iyo
politik in lagu raadiyo fuse laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo loo qaalayno ah waxa weey arin aad fool xun weey waxaan soomaalno u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay arrinka yaa la sii bunbunin oo yaa wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u ducayno oo aan u qaan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama samaxda ka gudno waxaa waaye midda kale warka sharmaake aniga ta saaxiibo kaliya maa wadadoodkiin waa qof aniga walaal ah io walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay soomaaliya shalay sharmaake markaan jabuutiwada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax micnihiida qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay iyada ahayd inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee jabuuti aan aadno oon micnihii dalkii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno maadaama saas anaga iyo sharmaaka aan yaallay waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxunay oon dee dadka shacabkii indhogii soo jiidanay in aynu xaggaalabadeen aanu ku kala hadhin oon meel walba soomaali leedahay insha allah inu aadno oona qurxsano oon dhalinyarteenna iyo dadkeena baan lasoo caweynay inaga ahayd waxaanu heshiis ku gaarnay markaasa jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oon qurxsano wax kale reego ma ahayn kolleyde dadka aqalka saaxiibka oo ay fahmayaan arrinkaana inaan si kale loo dhigin koonfur galbeed baa inaan tagno way noo qorshaysnay inaynu aadno jubbaland inaynu aadno khaatumo stred micnihii inaynu aadno jigjiga inaynu aadno somaliland intaba annaga waxay nooga haydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano xumaantada iyo wanaagga sidaa adigu labadaas aad ka dhigato wax walba bay kuu noqonayaan haddii adigu wax wanaag ka dhigato wanaag bay kuu noqonayaan haddii aad xumo ka dhigato nagada adiga xumaan bay kuu noqonayaan marka insha allah waxaan aad baan idiin salaamayaa arrinku saasuu ku jiraa saasuuna u jiraa soo ducaya insha allah waxbana dhammaanayaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله حقيقة صلى الله عليه وسلم أهل الدين سلام يا حواي وولك مصلح لي وحاتري أري مبضن أو ميديا على حصارة أو هذا شلي يمانك أدو ده حقول حياة بس أنا حقيقة دي الأجين أخر بس لورد جاي حواي هرتا ويجرتا حقيقة إن شلته أشيل أدعي إن شل كاسي قدر بهل حواي horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii iidin gaariga waxaa saaraa sharmi iyo maslaxa iyo asxaab kale oo maslaxa daawac